kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono oktoobar iyo sidii magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya loogu xusi jiray. Haddaba dad badan waxa ay aad u jecel yihiin heesaha wadaniga ah ee kooxda hobollada waaberi ay qaadi jireen xilligii oktoobar. Haddaba dadweynaha soomaaliyeed ee heesahaasi sida aadka u jecel in badan oo ka mid ah, waxaa laga yaabaa in kooxaha qaadaya qaarkood ba aysan garanaynin iska badaa inay gartaan dadka tumaya muusiga ama sameeyey erayada heesahaasi. Haddaba Ustaad Maxamed Macalow Nuur oo ah ninka tumay heesaha inta ugu badan ee wadaniga ah ee Oktoobar loo garaacayo sida heesta hadda aad maqlaysaan ee Alla Weyn iyo weliba heese kale oo caan ah oo aad maqli doontaan, ayaan waxaan jeclahay bal xilligaas iyo sidii ay ahayd. Ustaad Macalow, heestan markii aad tumaysay dareenkaaga iyo sida aad dareemaysay iyo horta meeshaad joogteen? Heestan waxaan tumay 1978 oo tuteen. Halkee ku sugnaydeen markaas? Theaterka Qaranka. Waa tahay marka dareenka iyo macnaha iyo xilligaas sida dadku ay ahaayeen iyo wixii la dareemayay iyo xilligaas waa la socotay sabaatii berigi aan dagaalka ku jirnay anaga iyo Ethiopia, wadanka dhan waa la kacsanahay. Marka heestaan waxaa jirta wali tan markii aad tumayseen iyo dadweynaha idin hortaagnaay iyo dareenka ay muujinayeen maadaama dagaalkii 77 xilligaasi xamaasadiisa dadka ay haystay, sidee dareenkaas maxaa ku sawiri kartaa? Yani waxaa soo galay soo naqanaya jibi dareenka wuxuuna aqwa basata noctor biyaha wabiga hal mar hadduu ku dhaafo mar kale ma soo naqanayo. Berigaas Soomaali nimaa jirtay, wadani nimaa jirtay, hadda waxaa jirtaa Soomaali cusub. Waa tahay heesaha wadaniga ah ee aad dadku qiiradooda u kiciya ee aad tuntay waxaa ka mid ah sida hadda ii sheegtay heesta dhulka soo anigu malihi. Heestaasi waa hees dadku inta badan ay yaqaanaan oo caan ah. Halkee joogteen markaad tunteen heestaas aad tumayseen? October 78 kaa tunteen. Waa tahay markaasi 77 laga yimi. Dagaal waa tii lagu jiray. Dagaalkan wuu socdaa weli. Weli waxay heystaan hadda heystada weli dadku dheer heystaan. Heysta waxay ku qorbaan. Baqal. Heystaan. Yaani taariikh ay leedahay. Soomaalidu wax ma qoraan. Allah yarxam Abu Sanku. Wax Allah la wuxuu saadaali. Wayna haasataa. Maddi soo wali u bali. Maddi waa la qaatay. Ciideen waa la qaatay. Qori geedii waa la gubaa. Qori la dhigo. Diinteen waa la dhowrow. Soomaalinimada waa ujeedaa. Dil arko waxa iska sheeganaya dhalinyaradeen waa dhibaata kuwaasata meel la arko wax allaana wuxuu ka digay sangub waxaa ka baqaa sidi waxaanay dhacan waana dhaceenad waana haastaa. Marka waalidi qaarkooda waxay bogtay afkooda waa saadaal waa khatar. Waa tahay heestan oo kale markii aad tumayseen waxaad ka tunteen tiyaatarka Qaranka magaalada Muqdisho. Markaad tumayseen waxaa wadanka xukumayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, dareenka dadweynaha iyo xamaasadii dagaalkii 77 ee socdana waa lagu jirtay. Dadku sidee ay arkayeen markaas? Dadka dhan Soomaali ujeeda berigaas Soomaali sidee degree la taabta baare wixii ka horay anaga mid ahay dadka dhan wadanka waa la jeclay waxna waa la jeclay sidee markii la gaaray codkana uu shilka galay uu soo noqday ayaa codka tartiib u bilaawday ilaa maanta ma arag baruuna. Waxaa ku tumaysteen marka hoobalada waa beri dhan ayaa jira waxaa tumeen muusig intaa tumaysataan aan gabsareen ilaa afartan qafood waladii heel lagu daro kood heel walala tumaysa konto waan akhi kartaa aan ku tumeen. Muusiga noocaas ah xilligaas saas aad tumayseen iyo wadaniyadda dadka iyo sida ay dareemayaan iyo xamaasadu siday u hayso iyo markaas barbar dhigtay dadka hadda fiiri anaga Oktoobarada rag waxaa jiray
وقار اه هي صاحب ودنك وبري مثلا احمد ناجي وصلاه استاذك هي استفرتانك حرتك وعلى سيجري سدح فنان اما سعيد محمد حربو اما احمد علي اقال اما سعيد صالح قاسم ناجي اكتوبر المجده افرت وضع ايه وقام يجي الموسيقى هي صالح صوت سمير هذا دي مبارتو أنت صوم رأب أو تدوار تركي كودي مكتوب بالله أساسي إلا أو كذا ما هو هسا كعك وارد هذا هو لازم الأوب جدا هذا حمر مكتوب كود جول على الجارو ده هو أنت مجول الجارو هستي مرحبا الله يرحمه محمد أحمد وريدي بقى عيسى على سكولة موسيقى دي أحمد هادي أصعدة بندو دو عند هذه ولي ميور الآية واحد بدله ولا لأية وطاي هسا ويب آد وفربدين هسا أتنتي وشعائلك ودنيك يسكو بوشرة وانكو يدي مركة آد مقارة دا مرايسان حلقاس إيو داتكا مقارة دا سيدا إيدين أركيين وصامين وقول هايدين بايا هوالدو بابري هويد فنك صوماري باي وايكا أساسانتي راضي مقدشو وقولدو بوريسي فنك أساسانتي يقول الحوك ده قرص كدري، بس كوه حاجة كانوا حيايين، كوه حاجة لك وبري، بل أرك احترام يقولين، أما دوليا، أما شعبيا، وهذا صعطة جذع يدي بدمه، وبري أي خير يجريتين، إلا هل سفر أو لودري كوه افتن، يكوه دي هداية على السنة، سمن سمن، لكن أجر لا راي، أو كسوني من هاي الله يرحم، ما راي هنا، كورنر محمد إيسا، عبد إيسا كدي، يوكي عبد الله يخرج نوي. يلا بخفض كلام وهذا بقى هذا أنا حاسس إن كي وبري عيار بقى